So much.
sida sharaf sare aad ii soo dhaweyseen dhammaan shacabweynaha ee Seattle Washington aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Haddii ilaahay malanta kulla weynu sunnimi waana is wareysan doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, ilaahayna khayr ahayd ka siiyo sida qiimaha leh sharafta aad ii soo dhaweyseen. Jasaakumullaahu khayrum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saudi Galay, Kigo Ankario, Arligaigo.
jiro waa jikaaga oo sha ahdi kugu maraya arligaygo nikasaka ordeka valdee adon sigala degiso I'm